guddidu markay aragtay dhiristay isla markaana qiimeysay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud ku soo sababeeyey in maamuuska lagaga xayuubiyo mudanahaasi waxaa loo caddaatay in aanay ahayn eedo sababaysan oo ay ka muuqato caddaymo xaqiijinaya eedaha uu xeer ilaaliyaha guud u diyaariyey mudanahaas lambar saddex guddidu waxay xaqiijinaysaa in mudane kasta oo ka tirsan golaha wakiiladu awood u leeyahay ka hadalka iyo dhaliisha xilgudashada hay-adaha kala duwan ee dowladda isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku tilmaaman dastuurka xeerarka dhaqangalka iyo xeerosaadka golaha wakiilada xeer nambar mudanayaal waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warbixintii guddida joogtada guddida joogtada ee golaha wakiilada waxaanay u dhigan tahay sidan ku shirgudoonka golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland og xogeeyaha guud ee golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland ujeedda warbixinta guddida joogtada ah iyo anshaxa ee guddida joogtada iyo anshaxa soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud mudane guddoomiye markaanu aragnay qoraalka sumadiisu tahay xaiga jamhuuriyadda somaliland slash 278/2024 kuna taariikhaysan 14/7/2024 ee ay ujeedadiisu tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan maxamed abiib yuusuf jaamac ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranku u soo gudbiyey golaha wakiilada isla markaana tixraacnay qoraalka sumadiisu tahay GA/10/2/2024 kuna taariikhaysan 15/7/2024 ee ay ujeedadiisu ahayd soo gudbin looguna soo gudbiyey guddoomiyaha goluhu guddida joogtada markaanu aragnay hannaanka mudane ka tirsan labada gole loogu soo oogi karo dacwad ciqaaba sida ku faahfaahsan qodobka 79 farqadiisa labaad ee dastuurka oo u dhigan sidan dacwadda dembiga ah ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud kabacdi marka golaha xubintu ama xubnuhu ka tirsan yihiin ka tirsanaayeen ay maamuuska ka xayuubiyaan 3 meelood oo 2 meel ahaan tirada guud ee golaha iyo qodobka 15-aad ee xeerosaadka golaha wakiilada xeer nambar 01/2021 oo loo tixraacay isla qodobkan dastuurka ee kor ku xusan markaanu tixraacnay xilka iyo waajibaadka guddida inta goluhu fasaxa ku jiro sida ku tilmaaman qodobka 54 farqadiisa labaad ee xeerosaadka oo u dhigan sidan guddida joogtada iyo anshaxu waxay sii wadayaan howlaha goloweynaha inta uu fasaxa ku jiro markaanu tixraacnay qodobka 49 farqadii saddexaad ee guddida joogtada iyo anshaxa ku waajibinaysa inay dirsaan isla markaana qiimeeyaan asbaabaha keeni kara in mudanuhu ama mudanayaashu ku waayaan xubinimadooda si waafaqsan dastuurka iyo xeerosaadka markaanu qiimeynay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud tilmaamay inuu ku kacay mudane maxamed abiib yuusuf jaamac ee uu doonayo inuu ku eedeeyo kuwaas oo kale ah dastuur jebin falalinti ku ah xeerka ciidanka qaranka iyo falalinti ku ah xeerka ciqaabta guud markaan aragnay tala bixinta la taliyaha sharci ee golaha wakiilada hadda oo warbixintii guddida joogtada iyo anshaxa waxay noqonaysaa sidan guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7/7/2024 goloweynaha la wadaagayaan warbixinteeda la xidhiidha soo jeedinta maamuuska xayuubinta ee xeer ilaaliyaha guud golaha kaga soo dalbaday in maamuuska lagaga xayuubiyo xildhibaanka ama mudanaha magaciisu kor ku xusan yahay
كو هو رين جديد وواحد قالها الله ولا جيسا إن أفريلا تنكي بشي تض إن أفريلا تنكي بشي تضبار لو كن يا أفريلا تنو حريلا ليا جود قالها وكيلا دوسو بيا قرار كسمتي سكرت حسن تاعي أي جيدين سطاي سو جيدين ناموس كحيوبين حلبان محمد أبي يوسف شام استغوات رعاية قربا أفرتن يا سجال تضباتن يا تضباتن يا سجال يا دستور كان يا قربك شنيا طبعا شنيا طبنا إيه حراسات كقرا وكيلا الحير نمبر 01 2021 نمبر لبا جد دمار كي عرقتي درستي سلمار كارا قيمي سي إيه ما هو حير لاليا جد كسر سببيه إن معموس كلا جا حيوبيا مدن عاصم وحان نوع عداتي إن آهي هاي إيه سبب إيسان أو أي كم وقتو عدينو حقيقين أي إيه هو حير لاليا جد وديارية مدنهاس لنبر صدح قدد وحي حقيقين إيسا إن مدنه كستا أو كترسان قولها وكيلا دو أود أولي هاي كهادالك إيو دليش حبودشة ده هايلاها كالدوان إيه دولد ده إساقو دودان إيه حلك إيه واجبات كقولها وكيلا ده إيهكو تلمامن دستور كا حيرر كا دقنقل كا إيه حيروسات كقولها وكيلا ده حير نمبر حير نمبر 01-2021 سنة أوجد مضانوه فلتن بيه فوقي لمايو سلامر كان لغمصو دعوين كارو حديو كهر لوح البودشة دولتا هي مسؤولين تدولتا او محاولوه وغوري هذا ما قد دوية رواكا دولة إساء أسبابها كركو حسن وحي مضانياش شرف طريق قراء وكيلة وحديتنا إساء إن سوشيدين تحير إلاليها قد إيه أهما موسكحيو انتا محمد جام محمد أبي يوسف جامع أي تايمين أنشك يا هاي إسلامر كان أي كهر أي كهر إيماني إسلامر كان أي كهر إيماني سو مسؤولية حلب دشة مدنياش أكوت المامن دستور كا يه حراسات كقولها وكيلا الحير نمبر 01-2021 سيدا أوجد واحد مدنياش وسو شيدين هنا إنا نقول راعان إسلام مركانا عدك ديدان سوشيدين تحير الالية قد الله مهدن مدن يا ساوتي قلاها وكيلادو ورحو كالفردي فرديه دو قلاها وكيلادو ساوي فرديستان ايان يكون تنكايكو فرديستان ايان وحا تلمامي قضب كلبي افرتناد افريلاتناد قضب افريلاتناد دستور كا جمهوريه الشمال الان ايو قضب افريلاتناد خيروسات قلاها وكيلادا حد با هذا هو oo aan ahay oo aan ka ahayn koo baahan cod haleeri ah ee xubnaha jooga inta aanay cod bixintu dhicin gudoomiyuhu waxa uu hubinayaa inay fadhiyaan tirada loo baahan yahay ee ay ku ansaxayso cod bixintaas faqrada lixaad haddii aan sixinta gooshin ama qodob ajendaha ka mid ah uu baahan yahay tiro saddex meelood oo laba meel ugu yaraan xubnaha golaha wakiilladu waa inay xaadiriyeen codka ka hor sidaa awgeed way kala duwan marka koowaad principal fadhigu waa inuu ku furmo koorankii dastuurka tilmaamay xeerasaadka tilmaamay mar labaadka arrinta maanta codka lagaga gaarayo go'aanka waxay u baahan tahay in loo raaco faqradaha shanaad ee lixaad oo tilmaamaya intaan codka la gaarin ama ha la diido ama ha la ogolaado intaan codka la gaarin waa inay fadhiyaan tirada xaaladda loo baahan yahay ee ah tutan inay madaratay codka lagu gaabinayo sida saddex meelooda laba meel sidaa awgeed intaan codka la gaarin gudoomiyaha waxa waajibka xarasad ku waajibinayaa inay fadhiyaan saddex meelood oo laba meelood si codka loo qaado cayiman ee xarasadku tilmaamayo waxaan ku leelayaa mar labaad kooramka goluhu mar walba wuxuu ku furmayaa sida waafaqsan dastuurka oo ah kala baryaha dheeri laakiin xaaladan uu xarasadku cayimay way ka duwan tahay xaaladaha kale codaynta sidaa awgeed waa inay fadhiyaan codka intaan la gaarin laba meelo saddex meeloodo laba meel oo ah shan iyo konton mudan codaynta ma geli karo
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121